maanta halkaan noogu gabagabooday tareerin saddex bari soconayay oo loo qabtay boorka shirkadda wadaagsan. Tareerinkaas waxaa fulinayay institutionka la yidhaahdo CAD ama ururka CAD oo ah urur maxalli ah oo ay ku bahoobeen aqoonyahano Soomaaliyeed oo ka mid yahay wasiir hore Jir Agaasime oo garabkayga taagan haatanna ah ka mid a xubnaha bixinayay wasiiro hore agaasimeyaal aqoonyahano brofesoro ka mid a ururkaas ayaa tareerinkaasi bixinayay. Tareerinkaas saddexda bari soconayay oo ururka la siiyey agaasinka shirkadda wadaagsan tareerin marka la bixinayo wuxuu yahay wax kaa dhimanaa kororso iyo wixii aada haysatay qanacayso. Runtii wax badanna waa ka kororsanay, waa laga kororsaday, wax badan oo lagu shaqaynayay oo qabnaa ama xeeran ha ahaato ama qaab loo dhaqmo ha ahaato ama qaab loo shaqeeya ha ahaateena waa la qanacaystay oo inuu ahaa mataqaanaa sidii professionalka in loo shaqaynayay. Haddii idanka ilahay ka dhigo, waxaa meeshaa ka soo baxay isfahan lagu ballamay inay soo baxaan dokumentiyaal dhammaystiran, hadigoogyo iyo dokumenti lagu maaragtay lagu dabaqo isagoo aan ka hor imaanayn heerka shirkaddu leedahay oo lagu shaqeeyo ayaa lagu ballamay. Haddii idanka ilahay ka dhigo, waxaana rajaynayaa inuu wax badan matari doono tababarkaasi oo intii aanu haysanay siyaada naga siin doono, qaabka waqtiga loo maarti garaysto, qaabka riboodyada loo dabagalo, qaabka shaqooyinka loo monitorgareeyo ama loo mataqaanaa loo sameeyo dabagalka loogu sameeyo. Insha allaahu waxaan rajaynayaa inaynu waqtiyo kalo kasii badanna iyo kororsiimo kaleeto iyo arrimo intaa waqti kasii ballaaran inaanu sii qaadanno shirkadaanina ay noqoto shirkad dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad aqoontii ay lahaayeen aqoon u korodho. Shaqadii maadaama ay tahay shaqo culus, shaqadaha culusi inay hesho aqoon la eg oo la leebal ah. Haddii idanka ilaahay ka dhigo, arrimahaas baan rabaa inaan halkaa ka qiro. Haddii rabbiga inno arrintaasna ay joogto noqon doonto, waxaan jeclahay hadda waqtiga uu tareerinkan hadda bilowday, wuxuu bilowday 13-kii bishii Abriil 2021 wuxuuna dhammaaday maanta oo ay tahay 15-ka bisha afraad 2021. Tareerimo dambeeto iyo koorsooyin dambeetana waa loo ballamay haddii idanka ilaahay ka dhigo, si maaragtay ay shaqadu u hesho, aysan u helin duleel ama aqoon la'aani keentay ama isku dhigid ay keentay. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo wasiir maareeye oo ka mid ahaa macalimiintii ama aqoonyahanadii bixinaysay tareerinka inuu asaguna kelmadiisa ka yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Soo dhow maareeye. Aad baan u mahadsan tahay guddoomiye. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee agaasinka boordka wadaagsan, madaxda CAD, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal waa sida uu guddoomiyuhu sheegay, meeshaan aan joogno waa Garaacad. Waxaanu ku qabanaynay training loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda aqooneed, garasho iyo maxaan ku dhahaa tababaro la xiriira dhinaca maamulka boordka, annagoo og in uu shirkadda wadaagsan ay runtii qabatay shaqo aad iyo aad u baaxad weyn. Aanan rajaynayo inay u noqoto higs aada u wanaagsan, isla markaana hadda meelo badan kusoo baxday sida Africa Successful Stories-ka, sheekooyinka ama arrimaha guuleystay ee Africa, oo arrintan loo soo qaato arrin maxaan ku dhahay miracle ah qarnigaan runtii. Shaqada weyn oo ay qabteen oo baaxadda leh, annaga og ayaan isna halka waxaan nimi inaanu waxuun wixii khibradayada ah aanu la wadaagno si kor loogu qaado, waayo shaqadu waxay leedahay barbilow iyo bardhamaad iyo qof cilmiga dhammeeyaana ma jiro. Wixii markaasi ka dhimanna in insha allahu tacaala aan halkan aan kula wadaagnay, waxaan caddaynayaa in shirkadda wadaagsan runtii ay qabatay shaqo aad iyo aad u baaxad weyn fiican,
dad kale u noqon kara tusaale wanaagsan. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sidii wanaagsanayd ficnayd ay noogala soo xogaleen madaxda guud ee shirkadda wadaagsan, sidii noo soo dhaweeyeen. waxaa su-aalaha tidhaahdaa dadku waa ku bartay oo kuma naco iyo ku daayay oo kuma noqdo. aad iyo aad baan u danaynayaa insha allahu tacaala inaad noqotaan ku bartay oo kuma naco, maadaama aad si wanaagsanna noo soo dhaweyseen, tihiinna dad maxaan ku dhahay wax wanaagsan oo qabtay macahadka kaad oo isaguna shaqadan baaxadda la qabtay. runtii waa macahad maxaan ku dhahay ay ku midoobeen dadyow aad iyo aad u fara badan oo ah maxaan ku dhahay titooro iyo madax hore oo dowladda Puntland ah. macahadkan ujeeddadiisu waxay tahay in sare loogu qaado maxaan ku dhahay daraasadaha iyo cilmi baarisyada la xidhiira dhinaca maamulka iyo dhisidda aqoonta human capitalka dadka, in laga sameeyo daraasado kala duwan oo lagu sameeyo cilmi baarisyo laamaha kala duwan ee cilmiga, ay ka mid yihiin maamulka guud, ay ka mid yihiin cilmi baarisyada la xidhiira badaha, maariinka iyo dhammaantood. macahadkan runtii muddada uu jiray marka la eego iyo shaqooyinka uu qabtay aad iyo aad ayaa sidii meesha looga sheegay u kala duwan yihiin. arrintaasna waxaa sababi kara dadkii ugu habboonaa oo leaderska ahaa, waayo wuxuu mar hadday leaderska ka hagaagaan shaqooyinka intooda hoosena waa hagaagaan. dadka leaderska ah oo hogaamiya ayaa waxay yihiin dadyow maxaan ku dhahaa khibrad u leh dhinaca shaqada oo muddo aad iyo aad u dheer kasoo shaqeynaya dalka gudihiisa, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowliga intaba. marka annaga kikaad ahaan waxaan rajaynaynaa insha allah inaanu sii dardargelinno waxaanu qabanayno bulshadayada, ayna naga go-an tahay inaanu la wadaagno wixii khibrada oo guud oo dadkayga u noqon kara waxtar. wixii talaa iyo tusaale aan insha allahu tacaala waanu wadaagi doonaa. aad baan idinka mahadcelinaa. Masha allah.